maanta kasoo qayb galay kulankii weynaa ee guddida diiwaangelinta ururadu maanta noogu yeedheen waxaan arkayay inay kalsooni buuxda ururahaana siiyeen waxaa sidoo kale farxad weyn ah inay 4 xubnood aqlabiyadii guddida ahaayeen inay si habsamiyo shaqada u bilaabeen inay yididiilo badan iyo raynrayn geliyeen guddidaasi waxaan aaminsanahay kalsooni hor leh kalsooni dhamaystiran marka kalsooni hor leh ayay maanta shaqadooda ay macnaheedu guddidaasi na tustay waan ku faraxsanahay waan soo dhaweyn inaan anaguna waanu diyaarsanahay intaas uun baan kaga baxayaa wax maan doonaa idin sheego inay ururadii iyo guddidii oo shaqadii bilowday saaka isqaabileen taasina farxad weyn bay guud ahaan dalka iyo shacabka reer Soomaaliland iyo ururadaba farxad weyn bay ahayd raynrayn bay ahayd anigu intaas uun baan kaga baxayaa shir aan qoladii guddida diiwaangelinta la lahayn guddidii diiwaangelinta la lahayn shirkaasi runtii shir wanaagsan oo la warbixin aan ku kala qaadanaba ahayd waxaan inoo sheegeen in guddi ahaan ay dhaqso u bilaabayaan hawshii diiwaangelinta in loo diyaar garoobo urur ahaan in loo diyaar garoobo aada si fiicanna uu noogu soo dhammaatay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu asalaamu calaa ashraf almursaliin walxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay waa mahadle waa maalintii ugu horreysay nalagu soo casuumo inaan nimaadno ururadeeda cusub anigoo matalaya ururka midnimo inaan nimaadno aan la kulanno guddida cusub ee la ansixiyey ee la daariyey oo maanta howlahoodii bilowday inaan la kulanno noo sharaxaan siday wax u socdaan nala ballameen oo nala socodsiin doonaan siday wax u wadi doonaan noo qaybiyeen xeerkii number 14 doodo badan iyo su-aalo badan waxaanu qabnay halkaan ka weydiinay alxamdulilah weeye in maanta ay u caddaatay Soomaaliland inay tahay maalin ay furan tahay ay furan yihiin aan dhahdo ururada siyaasadda diiwaangelintoodii la bilaabay insha allah si dhaqsaa loo bilaabay dal bisha soo socota alxamdulilah baan leenahay waan ugu mahadnaqayna cid walba oo ka qayb qaadatay shuruucda in la ilaaliyo nabadgelyada in la ilaaliyo intaba anagu waa u taagannahay ciddii cidina sharciga kama weyna dowladda iyo mucaarad midna sharciga kama weyna midna ka yeelmaynaya inay sharciga ay ku tuntaan ninka xeer number 14 ku yimiday xeer number 14 diiday isaga u taala laakiin anagu yeeli mayno wixii kale ee technicality waxa u taala hay-adaha dowladda u taala wixii hay-adaha dowladda ka baxsan waxa weeyaan ururadii waa furan yihiin dadku waa wada ururay imika tartanka waa furan yahay ninkii ilaahay u qurun baana soo baxaya dowliba shaqaysta ayun baa soo bixdoona insha allah iyo aada baa u mahadsan tihiin soo dhowaada kulanka maanta aanu la qaadanay guddiga mid hordhaca iyagoo 4 oo xubnihii ogeedeen la ansixiyey ah ayaa nagu casuumay kulan ay doonayaan sida ay doonayaan inay wax u wadaan inay nooga sheegaan way noo sharaxeen waanu madkana la eegnay hambalyo iyo dardaaranna waanu siinay oo maantay ahayd inaynu intaas weydaarsanno hadduu ilaahay yidhaahdo 3 xubnood ee ka dhimanna markay soo dhimaadaan in shaqo dhammaystiran aynu wada gallo baanu ku ballannay hadduu ilaahay yidhaahdo urur siyaasadadii meesha yimina war fiican oo runtii wada shaqayn iyo hambalyaba abay ka jeediyeen sida wada ogsoon tihiin hawshan iminka socota ee urur furista ahi mucaaradna may doonin maxaafadna may doonin dadka warkan u sheegayna waxa weeye waxaan ilaahay baa wata maxaafadna waka ugu fog buu ahaa muu doonin in urur la furo mucaaradna muu doonin in urur la furo maxaa keenay ururadan maalintii la furi lahaa ee aan schedulekan iminka isa saaran ee isku dhacay laga digtoonaan lahaa waxay ahayd maalintii golaha deegaanka la keenayay maalinta iyadoo habi la yahay oo ummaddu ogoshahay oo la wada ogol yahay ayaa shahaadada xisbiyada oo dhan la kordhin lahaa ujeeddo iyagoo diidan in rag kale meesha soo galo ayay afka isa saareen mucaarad iyo muxaafadba markaasay yidhaahdeen in xaqii dadka duudsino oo golihii deegaanka aan ku soo saarna sidan maanta xaqdarradii lagu heshiiyey ee feeraha ka dilaacday maanta meelay wax mariyaan ay garan la'yihiin maanta waxa weeye waxa keliya soconaya waxa weeye ururada unbaa shaqaynaya insha allaahu iyagaa furmaya dalkan waa badiil cusub sidaa wada ogsoon tihiin saddexdan xisbi waa isku hal xisbi soomaaliland been ladii sheegin xagga fahamka xagga ka fikirka qabyaalada xagga mataqaana nabadgelyada xagga habdhaqanka dowladnimada waa hal xisbi oo marba midab yeelanaya kaasaynu doonayna saddexdaasaynu doonayna inaynu meesha ka saarno oo dalkan innagaa leh aynu keenno
نظام نظام كان كدوان قبيالد أن كل شقينين قهرقاب أن كل شقينين دتك أن كل قيبينين أن سوها شبين قبيالد أن قيبينين دتك أن نبين بينو بحنا ولا ليال ثانو وين صبين كرنا دل وين أحسن يد دل وين أحسن بينو هاي سنة رشادو يتكلمانين أن هو رشاء وحنا ودنا برنامج آدي آد وقدوان كون أي وضعان سد حدا الحسبي يقرر لهم يدو أيوك صميسان كران وأن كده بعد وينين أو يو كده قبيالد كباقي هذا دونان oo iyagu qodob haday doonaan ku baaqay waxyaalo kala qabsanaan ku baaqayaan waxa aan wadnaa aad iyo aad baan salaamay maanta waxaanu la kulanay maanta waxaada bishuna 29 taay waxaanu la kulanay gudidii diiwaangelinta 4 xubnooda la magacaabay oo xafiiskooda ku kulanay ee gudidana halka waxa ka soo baxay shaqadii inay bilaabatay wax barado oo mugdiyo kale ku jiraan aanu jirin waayo gudidaasi shaqadeedii bay bilaabaysay qabanaysa saddexdi marka lagu soo darana waxay noqonaysa marka ururadii oo imkaba de furan oo ururadii jiraan in marka iyo xisbiyadii oo marka leenka soo qabsanaya tartankii la galo mar hadii tartanka la galana dee waa majaraha inuu doonayo in Soomaaliland in meel uun lagu tiriye halkaasii kadinkaas aynu marayna oo sharcigii iyo dastuurkii iyo inagoo ilaalinayna dhaqankeenii halkaas dabeedna wixii inooga soo baxa ayaynu markaa hadda ku calool Soomaaliyeena natiijadu halka ay kaga soo baxdo oo dawladnimadeena iyo dimuqraadiyadeena sidaa u socoto dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kuma gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed